صلوا هذا قد بدي سلامي يا ملولو شوكتان با يقد دوري سامبا صلوا هذا مقال مجرى وياي صلوا هذا قد بدي سلامي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وياي أدب الإسلامية بروح أسكت دي دورة إن الله القضب كهالله سدك دقا إن شاء الله وكهالله أريمه تاجن يو حال ذا بقران ساي وقدم بيجي يشرنا واحد ربع إن الله القضب إلا صدق قضب ملاك هالله ويا هذا صفة عني مغليسان أدب الإسلامية صدق كلي سود وهذا لما أنت ميل والله جالس عطان بق وسلطان كومة الصومالية سلطان موليد أو الإسلامية أحبين ونعكسن اللي أجمعون ونعكسن قفل بوا حيوتها هاي وياي بروح كهرين دونا دورة شدة بوتلان كده عذي بان كهرين دونا وعكلون انت أخذ دري دونا ديجان دي سمالان أو للوريجي سيدا إما كويحن بعد دي سمالان وهاي قبل قبل كسراج قريب تبرجة برجة سراج ولن waxaa doorashada ka dhacday doorashada ee deegaanadaasna doorashadii baa ka dhacday deegaanadaasna runtii marka laga hadlayo Soomaaliland bay ahayd Soomaaliland bay u diwaan gashay deegaanadaasu waa deegaanadaas ee bariga Sanaag weeyaan deegaanadan ka hadlaya waxa kamid ah hadaan soo qaato laas qoray doorashadu way ka dhacday baran way ka dhacday baran markii hore deegaanka degan boo warsan gali baa degan waan garan karnaa baran bay ka dhacday hadafti bay ka dhacday laas qoray bay ka dhacday deegaanadaas bariga Sanaag oo dhan Soomaaliland baad migrants ay ahaan jireen marka inkastoo caraa warsan gali ay tahay haddana de bariga Sanaag Soomaaliland bay migrants ay qornaydo ay accountable wahayd Soomaaliland buu xisaabsanayd marka dadku waxay weydiinayaan xuduudaha Soomaaliland waxa laga bedelay arwayn ku waxaan aaminsanahay xuduudaha Soomaaliland markii hore waxa la inagu sheegay inay de waxa magaran sa leegaya geopolitics waxa la yiraahdo afka ingiriiska lagu yiraahdo geographical location Soomaaliland waxay ku dooda xadkii ingiriisku bixiyay inay Soomaaliland xadkeedu yahay xadkii ingiriiska ayaa Soomaaliland xadkeedu yahay say mar walba ku doodo maadaama uu gumaystay ingiriisku oo afrikadan xadeed u sameeyay cid walbana ay leedahay border iyo xad aan magaran sa lama taabtaana ama muqaddas ayuu qaanaan inkastoo wax muqaddas la aanu jirno kelmadaas ay dambi tahay inaa tiraahdo waxba muqaddasa iyo waxaas waa muqaddas marka aad leedahay macnaheedu waa wax dahiran oo Ilaahay soo dejiyay noqonaysa marka aanu kelmadda ma isticmaalayo anyway adigu Soomaaliland deegaanadii ay maamul jirtay oo dhan waxna waa laascaanado deewatan la isku haysto ay Soomaaliland go'c cadumi joogta meel kale oo ay joogto garamayno meesha la yiraahdo tukarraq waa laga soo kiciyay aracadeeyo waa laga soo kiciyay اللهم صل على محمد deegaanadii ay Soomaaliland joogeen oo dhan ugu yaraan ilaa 10 deegaan waa laga soo kiciyay marka dadka waxa de drama loo tumaya ah ciidanka Soomaaliland imika go'c cadumi joogaan meel kale oo ayan way joogaan oo ay ka taliyaan awood ku leeyihiin power ay migrants ay monitor gareynayaan awood ku haystaan waa godka go'c cadumi go'c cadanad de waa god weeyaan moogtay deegaanadii kalena de weerar baabal de iyagana magaran saay wax yar baabal loo jiraa inkastoo waday samakaaba la qabsan haddana de waa la qabsan kara iyaga laftooda adigu deegaano 100 kilometer in ka badan may 100 kilometer yana dhawna way ka badan tahay 100 iyo 100 kilometer ama 200 kilometer isku wareega ayaa Soomaaliland deegaanadeedii magaran saay toos loo safar galiyay anuu markan saal leeyahay waxaan ka hadlayaa waa xuduudii ingiriiskan ka hadlayaa xuduud ingiriiska ama saxsanayd ama wax saxan ah noqod ahaato ama wax qalad ahaato adigu xuduudaha Soomaaliland ku faanaysay lahayd awood baan ku haysanaa oo xuduudaha ingiriiska ilaa hadda 100 iyo 200 kilometer square ay Soomaaliland ka soo kacday marka dadka waxa loo sheegay anuma garanayo shacabka waxa loo sheegayo ma garan karno maadaama de Soomaaliland ay saan noqotay way dowlad deegaanka Puntland ayaa bariga Sanaag oo dhan magaran saay doorasho ka qabatay dareen uu joogay isagoo albaabada garaac ay arkiseen
isagoo dadka magaraansaa cod u diisanay arkiseen een arwaan qaba badanaa Puntland waxay koob gareysaa Soomaaliland waa run Soomaaliland bi koob gareysaa koobi best bay sameysaa shuruucdi bay shuruuc Soomaaliland way koob gareysay ee nidaamka dastuurka xataa qaabka xisbiyada ee tribal magaraas saddex xisbi ee jira waa qaabka Soomaaliland way saddex xisbi ee Soomaaliland jira de wadan iyo kulmiye iyo cod weeyaan xataa platformka political parties ay qaateen waa saddex gabiga waxa weeye waa Koobiland balan kara Koobiland waa Koobi best waa Koobi katki aad maqli jirtay bisadii loo jiray Koobi kat waxa ay koob gareysaa weyn marka Puntland shuruucdi Soomaaliland horta waxa weeye jeebkay gashadeen waa rag laakiin ninka ragga libintiisa waa la qiraa ninka ragga ah ee waxaagana ka qaata magaraasa wixiisana haysta wuxuu doono kugu sameeya arwaa taageersan Puntland ama ha kubo koob gareyso xataa commissionka ee magaraasa ay NEC waxa loo yaqaano National Electoral Commission ka Soomaaliland qaabkii u dhisan yihiin ayaa Puntland magaraasa commissionkooda u dhisay waxay noqdeen waaba koobi caadiyeba Soomaaliland waxay sameystaan bay iguna sameystaan weliba marba maanta bus soo dhigo waxaan dhigay ee Puntland waxay ku dayaa talaan kuuri oo macallin u ah first teacherka macallinka koobaad waxa Puntland u ah Soomaaliland Puntlandna waxay macallinka koobaad u tahay galmudug dad baa xanaaqo ku leh ee ma qoro ma jeertayna waxay ku leeyeen anagu Mareykan baan systemka kasoo qaadanay war systemka xisbiyada saddex xisbi ilaa Mareykanku laba xisbi buu leeyahay yaad kasoo qaatay Soomaaliland baa kasoo qaatay saddex xisbi nidaamka gabigiisa ba haddaan imika mashruucdiina akhriyay xeerka xataa lagu maamulayo magaraasa doorashooyinka waa Koobi waa magaraasa oo ku Soomaaliland marka deenii horta idinkuna waxa ma qirtaan bisad baa tiin indhaha saa soo baxtay sareysa waxaan joojiyay war waxaan naga joojiyay wax dhinta baa tiin way horta nimankii Puntland runta marka laga hadlayo siyaasadii Muuse way kaga adkaadeen politically si aruu si arin siyaasi aan ka hadlayo politically Muuse way kaga adkaadeen sababta ugu adkaadeen waxa weeye ee deegaanada gobolka ee magaraasa Sanaag Bari oo dhan Muuse wuxuu lahaa ee dalku waa muqaddas Muuse waa nin adag waxa sala nagu sheekinay Muuse nin wadanka looga baqanaya maaha waa nin adag waa nin magaraasa amradiisu adag yihiin waa askari xataa askarinimadii iyo adadaygii iyo wixii dadka loo sheegi jiray xagee ka dhaceen waa question waa la isweydiinayaa Muuse waa nin adag baan ugu lahaydeen Muuse qof ka jilacsan maba jiraa baan ugu aaminsanahay Muuse qof ka jilacsan oo ka maatisan oo magaraasay qof jileec marka la leeyahay qofkaas uu jilacsan yahay qof yacni xataa aan beer bariyi kala goyn karin oo xataa xuduudihiisa aan sugan karin oo faanun dee meesha hadalun baa lagu hayaa meesha hadalun baa lagu hayaa soomaad garan Puntland dee say doontay uu samaysay way ka adeegatay ee doorashadii way ka qabsatay hadhowna beesha caalamka wax kale loo sheegi maayo waxaan baa leeyahay bariga Sanaagna dee waxa weeye waa Puntland Puntland bisaa ku noqday maadaama ay doorashadii electionkii galeen sanaduuqdiina la geeyay sanaduuqdiina waa la geeyay in fact runtu marka laga hadlayo waxaa lahaa history magaraasa ismaanis wise history-gu magaraasa waa qofka caqliga leh ee maskaxa bay qofka u sameeyeen macnaha history-ga ay sameeyeen Puntland waa history yargu runtii ay guul ku gaareen guul bay sheegan karaan magaas halka Muusena uu dee nin jilacsan oo dee dalkiisiiba aan difaacan karayno meel walbana dagaal ka furay marka dee ma burcay iyo hargeysa maamulaya Muuse ma burcay iyo hargeysa iyo berbera iyo afartan gobol ay kala hadhay miyuu maamulaya maxaa wixii dhulkii weynaaye magaraasa ay bariga Sanaag meelihii magaraasa xataa shiyeel ku jiray oo dhan meelo badan baad dee magaraasa ay doorashada Puntland ka dhacday way nimanka Puntland waxa leeyahay wana Allaah shaydaan ku yaalla hadii ragga laga daan inaa waxna hanbaysan bay inaa waxna hanbaysan ay ahayd waxaan maqlay iyagoo le in ceelaf weyna doorashada way ka dhacaysaa inay sanadka dambe door ceelaf weyn markay kamay dhicin laakiin waxay ku haminayaan inay ceelaf wada ceelaf weyn ka qabtaan doorashada oo garada ka qabtaan oo magaraasa caynaba ka qabtaan caynabana waxay aaminsan yihiin qolada dhulbahanta ee iyagu waxay aaminsan yihiin magaraasa historically in caynaba iyagu ay lahaayeen historically meeshan inay iyagu lahaayeen ay wuxuu soo cushinayaan caynaba waa soo cushinaa bay taagan yihiin qoladan kale waxa kale ceelaf weynna waan ka qabanaynaa garadagna waan ka qabanaynaa marka waxa dee we are dreaming in a daylight waxaan markaa riyoonaynaa maalin cad bay riyoonaa maalin cad bay riyoonaynaa mar hadii waxa soo dhan jiraan oo arkaysaan dee magaraasa ay wixiiba dee ay fashil noqdeen branki bay wixii Soomaaliland branki bay noqotay marka qodobka nimanka Puntland waan u hambalaynayaa shaqo walaasay qabteen
سومالان كوبي غريا شروع ديدا مقران ساي قاتا وحوال بايدن كوشاكتا شروع سومالان دمانتيد انتا كوبي غريسان قاتا وكان ريسان بيش عالم كلا عالم كنا وح كلام بيهكان عالم كو هذا اللي يترقو ما بحنا وح تنجبالا لطابان كرو وهدو يكون هذا دورشا ناشيك قبان لي دوكومنتي دي بالتو سيان عالم كو دوكومنتي بو كوضح حريرا هذا اللو بحنا وح اللو بحي وح تنجبالا لطابان كرو oo infectiya xaqiiqda ay caalamku u baahayn marka arinta markay soo bandhigaan ay raahdaan dambeysha doorashada ka qabannay saas weeyaan waaba butlaan ee dhudde dhulka Soomaaliland si yar football lagu qaato hadhowna beesha caalamku waxa lagu leeyahay daaduguba afar gool baa waatay gabi gabi deesa Soomaaliland si loo qoonsanay why the well is not recognized why the well is in isbutin Soomaaliland speech at well air and all of that muxuu caalamku Soomaaliland hadalkeeda dhagna uga maqlayaa ta kan lagu sii deynay wal isweydiin kara waa wax loo jigo wal isweydiin karo marka waxa weeye arinta doorashada Puntland ay ka sameysay deegaanadaasi waa fashil weyn oo magaran saayay ku yimid Soomaaliland waliba gaar ahaan Muuse uu magaran saayay dhulkii oo dhanka magaran saayay uu ka bixiyay meel walba aan magaran saayay oo loo leeyso ay qiiqay sida gudoomiyaha baarlamaanka ku sheegay gudoomiyaha gurtu sheegay sorry way qodobka intaas aan ku dhaafaya nimankaasna waa u hanbaliyay ee doorashada ay qabsadeen ee guud ahaan ee inkastoo ee aan la yaabay oo Puntland oo dhan ay ka codeeyeen 400,000 Hargeysa mise ka codeeyay half million korbay dhaafay 780,000 ayaa magaalada Hargeysa qura magaran saayay cod bixinta ka dhiibtay hadda waliba 50% dadka Soomaaliland the people who are living in the city ee magaran saayay may vote green 400,000 konton by vote green dadkii soo baxay 400,000 konton waxay noqdeen wax ku dhaw magaran saayay million ee 800,000 bay noqdeen Puntland oo dhan 400,000 baa ka codeeyay marka Puntland ma jeerteen iyo inta madax madowba isleegti been bay noqoto waxa soo xaqay it doesn't work waxa ma shaqeynayaan waxa soo xaqeynay ma dhamaan reer Puntland oo dhan ma waxay noqdeen 400 bay noqdeen ma 400,000 bay noqdeen arintaas waa wax la yaabo moogti maxaa jira caasimadda Garoowe lagama codeyn waan ogahay Garoowe lagama codeyn laakiin de meeli kala dhan baa laga codeeyay 400,000 baa abti magaran saayay saaxiibey dhaaf weydeen 400,000 ayaa dhaaf weydeen markaas taas waa wax u nurfula lagu qoslo moogtay war Hargeysa markaa deed ka badan ba marka meesha waxan baan ogaaday in ee dhul ee horta Puntland dhul weyn wey leedahay Boosaaso iyo Dagarowe mala 100 km bay soo jiraan marka waxa soo deegaana cid kuma noola waa dhul magaran saar cid ku nooleen weey marka macnaha in xataa marka inuu magaran saayay eegno daraasadda ay soo saartay heritage maxadka heritage la laabo soo saaray 2000 iyo 17 ka baad baan faray sax maxadka heritage ka dhisan magaran saa wadanka Djibouti ayaa soo saaray in Puntland population-keedu aad u yar yahay oo deegaanadan iyo dhulkan weyn arkaysan aanay cidba ku nooleynba magaran saayay dad aad u yar ku nool yihiin marka tan waxay xaqiijinaysaa arintii heritage sheegtay bal warbixinta heritage ay sii deysay ee waliba lagu dhaliili jiray oran jiray heritage qalad baan ugu sameysay Puntland bay ceebaysay waliba dad Puntland oo tii laga yiri heritage joogtiin magaran saa wasiirki qorsheynta ilcaynta warbixinta ay soo saareen waxay ku sheegeen in magaran saa population ahaan ay Puntland dadkeedu aad u yar yihiin laakiin ay haystaan deegaan aad u ballaaran oo deegaanka deeba garan saayay bal garowyo Boosaaso intuu isku jiraad ugu waa 1000 km wax ka badan 1200 hadaan ahayn way ilaa 1000 meelahaas marka taas waxay marka xaqiijinaysaa in Puntland ay deegaan leedahay laakiin aanay lahayn population magaran saayay lagu xisaabtan karo dadkuna waxa isku diilaan waa population ka ama waxa la yiraahdo human resource waa binaadanka weyn qofka hadduu ka tir badan yahay uu ka faa'iido badan yahay uu ka anfac badan yahay uu ka shar badan yahay uu ka magaran saayay horumar badan yahay qofku population-ka waa la isku dilaa caalamka imika China maxay noqotay Mareykanka uu ka saaray booskii China Hindiya iyaduna magaran saayay ku sii xigto Asia oo de meel walba magaran saayay number of population-ku marka waxay keenaan horumar bay keenaan taana intaasan ku dhaafaya guud ahaan doorashada qodobkaasan ka hadlo waayo qodobka kale ee rabo inaan ka hadlo arintaas ee Boosaaso xisbiyada ka codeeyay looga codeeyay waxa looga codeeyay dan iyo waxa looga codeeyay in raadada xisbiga mideeyay aduun labada xisbiga imika ugu sareeya
ومداية وحوي كهبة وصرية وحسبي جم كرس حكومة الدنيا مداية وكسر حجة يصنع عضونك شبيه له هذا وطه مركا صدق هذا حسبي وصدق هي حسبي سمال لان كتروك عليه مركا واحد نقول يساون إن دور شذو حلقة يا مركا إن فرصة دائمة كا وحني وا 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 سامبل وسامبل وين دور شذو وين ما نفوت كه ولين لما جاني نود دور شو قول لما قبل سين سمال لان كله ودي عد مقرن ساي وين ما نفوت كصبح حسابات شفتو الحين اللي وحين اللي الحين اللي احنا الحلوان او مقرن ساي برلمانا الحين اللي احنا كاسا صوت دورت مدحوينها ان مدحوينه وصا سو الكتر كون نقطه مره هو سلكتر ولا سو خولا كدبنا دور وحا لغيه هولكا لغيه الحين اللي احنا كاسا مره دورتا مدحوينه مره قاب نو عاصي كشقيان مره ارينتن مسورتوبيسه مره بوتلاند ما دام 400 كون اي نقطتي غرو غرو وي دك كون نول ميسن نقنين ده غرو هدي 200 كون اي كون نولين اما waxa tiraadaaba 400,000 reer Puntland oo dhan 800,000 ba markay dhamaantood oo dadka Hargeysa ku nool baaba ka badan markaas reer Puntland oo dhan arinta fashil bay keenaysa horta hadii wan maan wuxuu tool sameeyo markaan waxaan maleeynaa dani wuxuu buraba inuu de arintan caalamka tuso inuu doorasho qabtay oo wax qabtay laakiin mar walba wuxuu rabaa inuu isagu sameeyo 66 xilbanaan ee magaras ay gali jiray meeshaas marka de babrishki butlan hoosbac weyn ba ku yimid arintan ceeb bay keenaysa dhaca ka marka laga yeeyo ceeb weyn bay keenaysa in number of babrishin ki oo la filayay waxa la filayay 3.5 million ama waxa la ilaa 3 million oo yaraan adu weyn qonay rebsa laakiin de million babal gariin ba 400 kun ba cudaysa gabiga doorashada hadii lagu daro bal garow ma lagu daro bal garow million ba kasoo qaad million 400 ma cadday dad weyn ma haday dad badan ma aad bay yuri million 400 جبوت واحد أنت أمريكا جبوت جبوت ما حكونه استد بقوله كم بكونه جبوت استد بقوله كم بكونه عيدا بدل ما لها دت كده دور واستد مليون حتى ما جرى ما فهمت هل كي يتوب بيا بقول مليون يهين بقول مليون وين يتوب بيا مركا قطب كان تاسع كنا فيها دور شدي أرماس واي بالقطب كلامات ما دا مجرس عسكر سوكو كابو أنت دور شدا يو قبل كسرة أنت تاسع كنا فيها waxaan rabaa inaan ka hadlo guddiga horta odayaasha magaraas aan muqdisho tagay iyo garaadada oo ka hadli doona qodobka ugu dambeeya ka dhigi doona waxa kale oo yaa ka hadlaya Soomaaliland maxaa ka cusub horta Soomaaliland oo ogtiin oo deenki muuse waxa weeye doorashada deenuu qabta ma rabo oo waa arkaysaan inuu doorashada la meereysanayo commissionkina waxay ku hadlayaan waa arkaysaan taa arinta doorashada Soomaaliland iyo Soomaaliland meesha ay guddeer bay horta ku dhacay Soomaaliland سوالي لان مالتي مصبح لو دورتي ايي مكران ساي قد ديرت كو دحدي الا حد قد كي بي كو جيرتا ميل ولبا دغال با كفر سومالي لان ميل لو سوتا لا مجيرتو بركا ارينتا سومالي لان يدا وركيدا و ودايسا وان دافي قودكاس وخا كلو جيرتا ان سلانتي ادنا ادم با وخا لي هرغيسا منيسا قبن قاب بدن بان كاركيا او ميلهاس ددكو اي سو دغدغيان ادنا ادم با لا سو دوينيا ادنا ادم مخاي سميسا لو سو دوينيا qofortu markay intaan soo dhawayn waa in iswaydiisa qofkani muxuu wadanka u qabtay magaraas ay deele magaraas wadanka qofkani muxuu qabtay dalka muxuu ku soo kordhiyay magaraas wadanka muxuu faa'iido u keenay waxyaabaha soo weyn iswaydiisa adnaadan anigu ma qabo rayiyan anigu magaraas qabyaalad iyo cunfi toonaan eegayn in la soo dhaweeyo ma qabo waan qalad in la soo dhaweeya waayo adna waxay u gaftay diinta islaamka oo ay ku sheegtay دين الإسلام كا يدين تمجرس أي كاتوليكو إن السمين يهين أو الديمون يهين لابد أن تبشكت أرين تصوروا أرين قلادة مجرس أي إلهينا سبحانه وتعالى مجرس أي دين تقول يا صحدي هو دين الإسلام كا عالم كم مجرس أي إلهي لا لا قنصي إلهي مجرس أكتيس أيو لا قنصي إن الدين عند الله الإسلام ودين الإسلام كوي marka in la soo dhaweeyo iyo in loo soo baxo toona ma fadlan dadka Hargeysa jooga waxaan leeyahay joojiya qiiradan iyo qabyaaladan idooda yaan la soo dhaweynin balay in la soo dhaweeyo iska daay waa lagu mudaharaada oo la yiraahdo umada ka fariiso umada magaraas oo fasaadisay runtii waa in fasaadisay marka de magaraas dhinac laga eego oo wax faa'iido ma keenin maadaama waxaan deeshaada loo siiyay waxaas diin la aan arimaha ahayd marka
وحلي سانتاس وحبي يدون العين يدون الديباتيني إنه ما عينه وما مو وين مقرصة إسلام وين وين إن قد مقرصة ما ما وياه لكن هم علينا إلا سود ويو ماها وما ند مقرصة إن جمال متيسن إن سود وينه ويود دينتي يشرع الإسلام كأي كت متي بركوا حان دلائي هاي سود ويسننا سور كده وحبا قادرنا إلى الشركة ذي نجبت بادي إنت عشان كوا أيك سود دوي كوا أرنتي ذا مقرصة كعب حياة ويه qodobka een inta waxa ay si raaca arintaas soo dhawaynta waa ka hadlay een iyo sheekadeeda inaga intaasan kaga baxayada way waxa kala jirta een wariyihii bishaara baanday oo yidna xaaladeeda laga deeyrinayo een imikan arkay iyadoo la soo qoriyo aad bay xanuunsanaysaa dhaqtarkii ku xanuunsatay ee waa la diiday in garaasa dhaqtar la geeyo een dadka qaar waxay leeyeen waa la jirdilay adoo gabadha xaaladeedu gabadh een xaaladeedu waa very serious condition xaalad xun bay ku jirtaa si la sheegayo een marka dadkeedii wala la hadlay dhowr jeer waxba imi ka dadkeedii caa wala hadlmayno way de migrasa ay beesheedu marka beel ahaan laga hadlayo Soomaaliland dawli gabadh een reer sheekh saaqa oo saal loo dhaqmay oo saal loo bahdilay de ma jirto oo waliba iyadoo ku xanuusatay meeshii la garaacay la jirdilay ma jirto een reerkan de meesha joogaara gabadh de reerkooda oo saa lagu sameeyay ma jirto iyo gabadh kale oo isaaqo sidaa loo dhibaatiyay marka een waxaan leeyahay de loo duceeyo gabadhaas u cid meesha ka soo saarta ma hayso muuse ma sii deynayo een de meesha inay facebook ugu duceyna ma ahaane wax kale oo sameeyna waxan kale oo sameeyna ma garanayno wulibana hadii aad arinta ka hadasho istiraado bal gabadhaas ha loo hadlo oo magaran saay meelaha bal xaaladeed ha laga waramo dadka kugu soo horeeyay ku caayinaya ee koordinaya ee reeraha isku direysa iyo ee team farmaajada iyo xuna caasa ee meelaha ku magmaagaya waxa weeye waa dadkii ay iyadu ku soo jeedo weyn la fahan marka lafta hoose laga hadlo ee gabadhaas dhibaatooyin badan ba markaas ka haysta dadkeedina magaran saay dad isku in organize gareysan oo isku sii xataa hal cod soo saari karo oo wax diidi kara maaha waa dad magaraysa dad kale iska dhisaya dadkoodii dulminaya qofkii waxaa lagu leeyahay lama dilin waxa ma qabto ee lug lagama jabin waa been iyagii baaba dadkii ka soo horreeyba qofkii binaadankii maca waxaa imika qofku haddii uu qofka u hiilinayo oo magaraysa sabood u tusayo inuu taageersan yahay meesha laga soo saaro u jecel yahay hadduu maca qofku been sheegayo warqofka aniga imika hadii la xiro macaa imika yiraahda mawliid waa lagu jirdilay meesha waa lagu dhibaatay de abaal baan qofka u hayaa anigu sumowid qofka xataa busti ii soo qoray yiraahda mawliid baa magaraasahay cuntadii laga jaray ama magaraasahay waa lagu dhibaatay ama magaraasahay waxaas lagu sameeyey qofka kuu yiraahda intaasi waa intaas waa hiilde magaraasahay marka qofka kuu yiraya ma aha inaad qabsato ma qofka kuu hadla ee wuxuun ku yidhaahda adiga ma haddii la raawa la dilay maca lafteeda been tahay dadka lagu kicinaya waa nooc dadka lagu soo daayo ma garanaysa waa farsamo waa la dilay ee serious weeyaan koomey ku jirtaa wax walba la odhanaya haddii runtay run iyo been baa la isku daraya run iyo beenba waa la isku daraya qofka markaa wax ku yidhaahda ma garanaysa waana da ogaataa qofkaas inuu wax ku tarayde laakiin haddaad aragto qofkaas qof cadowgaaga ood leeday aynkan san been buu sheegay warbax been iyo run la yidhaahdo meeshan jiraa ma jiraani kolba qofka qaabkii lagu soo dayay wadadeeda la maraawn marka gabadhaasna kulli xaaladeedu de ilaahay ma garanaysaa ay ka soo daayeen been leenay meesha tolo kuma hayso ee dadkii kalena waxaad moodaaba iyagaaba kaaga soo reynayay oo waxay dee meesha gabadha in dee malaal iska haystay rabaan oo muuse dee lagu raaligelin leeyay qabiil reeraha ka dambeeya lagu leeyay reer hebel baa ka dambeeyay reer hebel baa xidhay baad maqlaysaa waxay reer hebel xidhan reer hebel baa xidhay gabadha iyo halkaasaa laga qabtay waxyaabahaasoo dhan dadkaas waxay ka cararayaan inay dhaliilaan systemka meesha ka jira waa inaan tan muuse biixi baad u xidhantay muuse xidhay ma garas dad kale inaad reero kale iyo cid kale oo aan ma garanaysaa dee midada daabkeedaba hayno an made ma garanaysaa muuse ma reerkaasu noqday reeraha leedan u xidhay miyuu noqday muuse cid kale inaad kula gagalatan maaha gabadhiina soo daysta dee haddii ma garanaysaa kulli rag soo daynaya ma
وحمان أركي نواد دينا سود ديني لو قبر دادو كعين بري إسكت داي دتك كله ده هو سود عين مسجد ولا جوز عين لي قدم كان إنت عشان كنا فيه وقدم هو قدم بيا ملبان فردي أكلي ورب دانو ده سيدين لها وحرب إسك إن إسكت سوكو كوبه وقدم كان إنت عشان كنا فيه قبر دا إيو حرق جيده إيو مقران ساي حارد داس قفكو دي مركا حبسي وكوشرو ودريمي كرتا لباتا وقب قفكو ماشان حبسيدن سومالي لان وحير ان كدرين تاسي ماها ميل مقران ساي نظافة كتيرت ماها حبسي وحبسي مقران ساي حولي مقران ساي وحلاي راح ضد دخان بولي هاي حويان ناس كتيرة حبسي سومالي لان دتك قليبات دي بالوريستا وميل مقران ساي نظافة مالها وحد صورنا سوى ميل دين دتك اللقوع قابل لقوع تلقل حقا حبسي ذا دتك كلاما عالم كده مقرصة دتك وحلا برا أو لدي education لوفر أو نظافة دي سلقة شقي أو قفه دي سعادي أو قلنا ولا حرية ما قف لقى قاضي لكن ماشان حرية دي ولا قا قاضي يا ماشينا ميل سحنا كرمه ميل حتى وحلو عنا كرمه كذا دي سحرة دي إيه نظافة دي بوقت وحى صور دم مقرصة هاي تد سلاميني نظافة دي لقى شقي حبسي قوي لنا نظيف فيها ويا النظافة شذر من الإيمان أو نصف من الإيمان بالنبي صلى الله عليه وسلم نظافته وقيم إيمانك كمذا sanitation is the half of the faith نظافته وقيم إيمانك كمذا إيمانك دن بقيم قيم كمذا مركز حتى ترى هذا ما هو والله لقوا كاتشي لقوا لبا وحول بيا لا تطبعن كحرة يا أو هل كان كوهين يا تطك تود هذا عقاب يسوي وعقابه مركز تيرشو سمال لان وبدن باكتشرة وانا هل كان كل شيء كرين لبا توين بدن بعطيك القصة معي qofku isagu xanuunsanayo kasoo baxaa isagu xanuunsanaya hadhow waa la sixray waayeen kan ma aha macnaa sixir ma laakiin meeshan ba nadaafadeeda xun qof markaa iska shakiyo hadhow iska shakiyo barnaamijkeena taasan ku soo gaweynaya insha Allah barnaamijadeena sidii tooska baa socon doonta aad baad islaamaya dhamaantiin kulli ninka xasanna waxaan maleeynaa maanta deeq misaajki kama hadal oo Puntland ba magaran saay in arinteedu buu kulli la soo xaybaan filaya een caawadan muuse waxa laga yaabaa sidii la sheegay waxa la qorsheynaya sidii caadada u ahayd inuu magaran saay dagaal ku qaado meeshii go'j cadde een oo bal arimahaas dadka ku jeediyo adaba goolki sanaag oo dhan laga wareegay arimahaas muuse ku hawlan yahay waxa kala jira odayaashi een SSC ayaa iyo wala waan babaxay magaalada Muqdisho oo magaran saay raba inay Muqdisho qabtaan oo magaran saay wada hadalkii Xasan Sheekh la furaan marka arimahaas bal wixii ka soo cusbaanaada way la soo cusbiin doonaa.